dibadbaxyo xoogan ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana la xiray goobaha ganacsiga kadib markii dad caraysanay ay dhigeen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dilka 32 qof kadib markii ay rabshado ka dhaceen duleedka magaalada Addis Ababa. Dibadbaxyada ayaa dowladda Itoobiya ku codsanaya inay ilaaliso ammaanka shacabka, gaar ahaan qoomiyadaha laga tirada badan yahay, kuwaas oo sheegaya in la bartilmaameedsanayo. Kumanaan shacab ah ayaa hoy ka dhigtay iskuulo ku yaala dalkaasi kadib markii dhowaan ay rabshado hareeyeen degmada Buraayo oo dhacda waqooyiga galbeedka magaalada Addis Ababa. Rabshadaha ayaa ka dambeeyay isku soo baxyo lagu soo dhaweynayay Sabtidii hogaamiyaha jabhada xoreynta oromada ururka Ololef ayaa in muddaha ku kacsanaa dowladda, balse ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa liiska argagixisnimada ka saaray isla markaana ugu baaqay gogosha nabadda. Dhalinyaro cadhaysan oo kasoo horjeeda oromada ayaa ku soo xoomay halkan degmada Ashwa, weeran ayay nagu soo qaadeen waxayna dhac u geysteen ganacsigeyga iyagoo ku qaylinaya ka baxa dhulkeena. Madaxa booliska gobolka oromada ayaa xaqiijiyay 23 qof lagu dilay halkaasi, wuxuuna sheegay in xabsiga u taxaabeen in ka badan 70 qof oo la xiriira rabshadahaasi. Asma Cabdikariin Axmed, Asmeyn Dhalacag, Star TV.